madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagreen oo khudbada dhinac biyo badan taabanaysay ka jeediyey madal ay iskugu yimaadeen xildhibaanada dhowaan laga soo doortay deegaan doorashadooduna ay tahay koonfur galbeed soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadaasi loo doortay hadaf adag loona baahan yahay in ay dhammaan xildhibaanadu ka dhabeeyaan hadafkii loo doortay waxa uu sheegay cabdicasiis xasan maxamed laftagreene in dhammaan dadka ku abtirsada maamulka koonfur galbeed madax iyo mas-uuliyiinba aysan ka hari doonin xildhibaanada la doortay ilaa ay ka dhabaynayaan hadafkii loo doortay waxa uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in ay muujiyaan dareen wadaniyadeed islamarkaasina ay ka soo baxaan waajibaadkii loo igmaday anigoo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoonyahanada ah dhiigga cusub ah inay maanta dadkii soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin koonfur galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa waxaana rajaynayaa hadduu ilaah yiraah inaad ka dhabayn doontaan insha allah intaas markii laga tago annaga waxa nagu haray waxa waaye say odayaasha sheegeen ma isagootinayno inkama harayno waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadka ilaa a ka fulisaan waan kor taagnaanaynaa shacab maamul odayaal intaba waa ila jirnaa inka harimayna sidii uu suldaan warsame suudkiisa usoo xirtay waaye malaqdeerow iyo malaqyada kalena suudada loo soo xiri doono ayagana in la kala dhinaca kale hogaamiyaha koonfur galbeed oo hadalkiisa sii ambaqaadayay islamarkaasina ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada baydhabo iyo guud ahaanba maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu sheegay in doorashadaasi ay ahayd midda ugu dhaliisha yar ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka ka jira waxa uu sheegay in dhammaan bulshadii ka qayb gashay doorashadaasi lagu qanciyey hanaankii ay u socotay islamarkaana dadka aanan ku soo bixin kuraasta ay ahaayeen kuwa aan alla uusan u qadarin doorashada markay dhacdo ama ha yaraato ama ha badnaato dadka bini aadan waaye saameyn badan iyo eed badan iyo abuureysaa laakiin waxaa ilaahay maadiisaa annaga dadka ugu eedda yaraa baan ahayn sida uu sheegay maraqlaysaano nin laga guulaystayna male nin guulaystayna male kursigan waa la wada leeyahay beel baa wada leh ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo waxa loo diray waa dad guud iyo shaqo guud nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saaranaa laga rabaa asaga ma laha waa wareeg ninba maalin uu meel geynayaa intaas markii laga tago kursiga ninkii waayey annaga maana weysiini xumaanna kumuusan waayin nasiibkiisuu noqon waayey walaalkiisoo la lahaabaa qaatay ninkii la rabay hadduu cali rabay faaraxa noqday nin goorihu qaatay ma leh saamaynta marka iyo cudurada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah markaa adinka naga tagtaan oo xaggay addaan qoladii aad badasheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yaray inay annaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laga qaatay hebel baa intii istaagay intaa la maray saamaynteedii leedahay ayadana diyaara u nahay idinma dirayno adinka tii waajibka ahaadoo laydiin diray ku mashquula nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa qeyb ka ah maamulada ilaa iyo iminka soo dhammaystiray doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ee laga soo dooranayay deegaan doorashada maamulka koonfur galbeed shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas
xirmada cusub ee 25 waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha